أحمد محمود سيلانيو iyo xukuumadda uu hogaaminayo oo runtii qalabka maanta in hor yaala adduunkii ay ugu deeqeen wadada degmada Allay baday Arabsi isku xiri doonta ay tahay gudida muxuu ahaay wadada hawsha ku haysaana ay si fiican u fakartay oo ay ku soo iibsay qalabkan in hor yaala waxa kale oo aad ugu mahadnaqayaa walaalkeen Professor Umar Faarax Abdullaahi oo isagu ninkii soo iibiyay qalabkan tayada fiican leh waxa kale oo mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo kow ka yihiin hablaha maanta alcayn $4,000 iyo siyaadada maanta halkan ku wareejiyay waxa kale oo mahadnaqayaa xildhibaanadii golaha deegaanka halkan wax ka ballan qaaday oo u horeeyay xildhibaan Mahdi oo isagu markiiba ka shubxiyay aad iyo aad way mahadsan yihiin dhamaantood runtii waa ogtihiin oo wadada Allay baday muddo isira taagtay waxaan isu taagtay qalabka aawadi lacagtii yareeda la helay in lagu sii wado oo kira ay ku dhamaato iyo in qalab loo diro markii ay noqotay qalab baa loo diray waa la joojiyay hawshii qalabkiina wuu noo yimid insha Allah imikay bilaabi doontaa 8 kilomitir baa imika dhammaystiran xagga caratuulka oo u baahan daamurkii qalabkani waxa weeyaan qalabkii bilaabi lahaa wadada ma dhammaystirna oo kulay barbaa dhiman haddii ay tahay ciidda goynaysa way dhiman tahay kuwan laftooda kuwa nasin doona way dhiman yihiin waxaasoo dhanna inta ay intani hawsha inoo wadaan baynu insha Allah ku darsan doonaa kulay hawshu dhammaan mayso qalabkaasi waa qalab u yimid gobolka Gabiley ta Allay baday markay dhammaato waxaan idhaahdaa anigu marka wadada Allay baday Arabsi ay dhammaato Arabsi aga barbay noqon doontaa baan inta badan idhaahdaa marka qalabka iyo wixii kale ee lagu soo daraaba wuu sii socon doonaayo hawshun baa la sii wadi doonaa kulba halkii looga baahdo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadka gacanta ku dhigi doona inay dad mas'uuliyiin noqdaan oo kulay imikaba loo xulay Umar Faarax iyo ragay ka mid yihiin inay mas'uuliyadooda qaadaan qalabkan oo ilaalin doono aad iyo aad baa u mahadsantihiin halkan imika waxay noo joogan laba iska rogo oo waaweyn hal cagaftii grader timidada dhexda ku lahayd wadada ballaadhinaysay hal shay oo shirraysay iyo rugleydii muxuu ahayd wadada namaysay intay naga dhiman insha Allah waan ku soo darsan doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin qurba joog iyo qodaal joog bana way inooga fadhidaa wixii aynu ku darsanayna aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.